aasaasihii xisbiga gudoomiyihii xisbiga hore madaxweynihii dalka hore axmed maxamed maxamuud siiraanyo oo maanta arrimo caafimaad awgood dibadda ugu maqan oo aanan suurtagelin inuu shir ka soo qaybo aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa hawshuu qaranka u soo qabtay iyo xisbiga gudniga u ahaa ilaahayna waxay ugu rajaynaynaa caafimaad iyo cinhagaran iyo aakhira iyo ifsan labadaba aad iyo aad baynu ugu ducaynaa faatixadan aanu markaa kale ilaahay caafimaadeed ugu dheersiyo. Axmed Maxamed Maxamuud Siiranyo oo ku sugan waddanka Imaaraadka Carabta ayaa kadib kulankaasi warbaahinta la hadlay waxa uu beeniyay warar laga baahiyo la xidhiidha caafimaadkiisa, waxaana uu sheegay inuu si degdeg ah dalka ugu soo laaban doono maalmaha soo socda. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilahi rabbil caalamiin, wassalaatu wassalaamu calaa rasuulillaah. Waxaan joognaa dalka Imaaraadka Carabta oo faarkuna aad iyo aad baan u wanaagsanahay. Dalkeena si dhaqsa baan u soo laabanaa insha allahu tacaala. Iyo ehele madaxweynaha xusuusan iyo markan dal baxaba waxaan leeyahay wuxuu wax ka jira ma jiraan, ilaahay baa caafimaadka hayaa, waa caafimaad qaba oo wanaagsan. Wuxuu ka jira ma jiraan, mushkushiyo waa qof in qofkii guutaasi uu ka jira meel jooga.